oo mar hadii mudaxiladkii madaxweynuhu saqashan shoo ku dhawaad uu ka haaray waxa la xiray 424 saxafi 424 saxafi baa la xiray shan tii madaxweynaha dalka soo maray in madaxweynaha maanta jooga uu ugu xadhig badan yahay waa calaamad su'aal kale la isweydiinayo maanta waxaan isku keenay warbaahinta madax banaana Soomaaliland afka Soomaaliga ku hadasha inaanu bariyahanba qiimeynaan wadnay oo mar haddii mudaxiladkii madaxweynuhu saqashan shoo ku dhawaad uu ka haaray inaanu qiimeyno angalada dowladnimada Soomaaliland muddada madaxweynuhu xilka ino hayay iyo xukuumadiisu marka maanta waxaan doonayaa in dul istaagno wariyashii ama saxafiyintii ama barihii meelaha la yiraahdo institutionska mudaxiladka madaxweynuhu mar haduu gabagabey yahay la xirxiray daraasad dheer aan sameyno muddo dheer qaadatay waxaan ogaanay inay noqotay wariyashii ugu badnaa muddada 2013 Soomaaliland jirtay in xukuumadeena maanta joogta ay sii galbanaysa xabsiga u taabtay iyo xarumo warbaahinta la xiray marka waxaan aad iyo aad ugu xunnaa inay dhammaan institutionskeenii warbaahintu ay Soomaaliland ku dulman yihiin oo aad iyo aad loo dhibaateeyay oo aad iyo aad loo waxyeeleeyay oo dhammaantood xabsiga lagu guray waxa foolxumaa Soomaaliland oo dimuqraadiya Soomaaliland oo dastuur leh Soomaaliland xeerarka caalamiga qaybka inayna waxaas oo dhan ixtiraamin mudaxiladkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gabagabo ku dhow waxa la xiray 424 saxafi 424 saxafi baa la xiray oo xabsiga loo taxaabay waxa kale yadana xarumaal badal isugu dhuftey warbaahineed 14 xarumood oo TV-yo joornaalo iyo baraha bulshada ku wax lagu qoro waaweyn ayaa ku qoran marka warbixintan waxa soo saaray hay'adaha xuquulsaanka Soomaaliland iyo hay'adaha qusaysay saxafiyintu madaxba iyo hay'ada caalamiga ah warbixinta soo saaray saddex qodob ay isweydiinayna waxa weeye shan tii madaxweynaha dalka soo maray in madaxweynaha maanta jooga uu ugu xadhig badan yahay waa calaamad su'aal kale la isweydiinayo shan tii madaxweynuhu qayb ka yahay madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noqday madaxweynuhu ugu xadhig badnaa saxafiyinta Soomaaliland 424 saxafi haddii la isku geeyo madaxweynayaashii dalka soo maray dhammaantood may xirin marka waa calaamad su'aal dul taala maamulka madaxweynaha qodobka labaad waxa weeye dalka Soomaaliland la yiraahdo dastuur buu leeyahay xeerar buu leeyahay dhammaan 424 ka saxafi iyo 14 ka xarumood la xiray ee albaabada la isugu dhuftey ee xabsiga loo diray ee qaar badan xabsiga dhaadheer loo diray looma marin sifo sharciya loo maray ma jiro taasina calaamad su'aal wax gelinaysa hay'adaheeni garsoorka Soomaaliland hay'adaheeni garsoorka ayay calaamad su'aal gelinaysaayo in 200 qof ku dhawaad iyo institution isku jira inay daawanayaan iyadoo xabsiga loo wado maalin walba oo suuqa lagu xirxirayo oo guriga lagu xirxirsanayo oo dad dhar aad xirxirayaan oo xeerka meedna kaga jirin waxay calaamad su'aal ku tahay hay'adaheeni loo raahdo garsoorka Soomaaliland oo daawanayo fiirsanaya waxa dhacaya qof baa xira warbaahinta qof baa iska soo daaya waaralaan baa lagu xiraa waaralaanna waa la iskaga soo daayaa amar maxkamadeed laguma soo xiro garsoore awoodda u leh inu qofka la soo xirin lama horgeeyo muddo dheer bay xabsi iskaga jiraan markaas halka waxaan u aqoonsanaynaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inay tahay xukuumaddii xadhigga iyo xabsiga ee madaxweyne Muuse Biixi hoggaaminayo taasaan u aqoonsanay warbixintan maaha warbixin wadani handisay waa warbixin hay'adaha xuquusaanka Soomaaliland soo saareen waa warbixin ay soo saareen hay'adaha warbaahinta dunida oo dhan soo saareen maaha wax wadani uu hindisay uu hal abuuray waa wax cadeymaheedii leh wariye walba halkii lagu xiray goortii la xiray waqtigii la xiray institution ka tirsay baa ku yaala maaha waxaan u hindisnay marka maanta waxaan uu aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa warbaahinta Soomaaliland oo carqabadii ugu xumad soo wajahday inta mudaxiladka madaxweyne saqashan ciisho ka harsan yahay marka waxaan aad iyadana aad uga xunnahay oo aanu walaac weyn ka qabnaa in xadhigii wali sii socdo
warbaahintii qaar baxsadeen oo qaar wadamada jaalka tageen oo qaar wali ay xidhan yihiin ay wali qaar xidhan yihiin xabsiyada ku jiraan oo xabsiyo dhaadheer ku dhacay waliba marka maanta waxa isku keenay in warbixinta aynu la wadaagno ka hadlaysa xadhigga mudaxileedka madaxweynaha iyo warbaahinta waxaana ciddii u baahan xafiiska ay ka helayaan details wariyihii la xidhay goortii la xidhay magaciisa saddexan institution ka shaqeeya marka warbaahinta waxaan jecelnahay inaan u soo jeedino inay u midoobaan dantooda inay u midoobaan waayaha ay ku sugan yihiin meel uga soo wada jeestaan maamulka maalmaha yar u hadhay inay dhinac uga soo wada jeestaan oo ay u arkaan mid fowdo ku ah shaqadoodii oo curyaaminaysa dhammaan institution iska la xidhay waxay ceeb iyo ku yihiin maaha muuse bixiyo kaliya ceebku maaha maaha xukuumadda kaliya ceebku maaha soomaaliland bay ceeb ku yihiin dowladnimadii ay doonayna inay dunida ka iibino waxaa arkayseen maalin dhaweydo xildhibaanadii dunida maraykanka iyo ingiriiska inoo hiilinayay ee aqoonsigeenii ka shaqaynayay ee fagaarayaasha dunida geenayay inay ka falceliyeen soomaaliland u aqoonsadaan meel dadka lagu xidho oo lagu xabsiyo markii 4-3 wariye mar keliya la xidhay 7 bilood ee ugu dambeeyay 4-3 wariye keliya maamulku xidha bal imagine kare qiyaas mudaxileedka madaxweynaha 9 ka cisho maxuu kale inaga xidhi karaa marka ceeb bay ku tahay Soomaaliland dimuqraadiyadda ceeb ku tahay waxayna sheegaysaa Soomaaliland inaan wax rule of law la ilaa jirin inaan ku dhaqan sharci wax la ilaa jirin inuu qof kale ugu xidoono sameeyo qofku doono xidho qofku doono soo daayo anaa sii daayay anaa xidhay waad arkayseen in inta dad la xidhxidhay madaxweynuhu yiri anaa sii daayay uu gudoomiye maxkamadda sareena fadhiyay ceeb weyn bay ku tahay garsoorka inuu mar walba madaxweynaha ag fadhiyo iyadoo waxaas dhacayaan marka aad iyo aad baa goxunahay inay dhaawacantay dimuqraadiyaddii Soomaaliland inay dhaawacantay xorriyaddii hadalka inay dhaawacantay dowladnimadii cumuuma Soomaaliland